dadka naafada ee ku dhool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in muddo ah in aanan la soo gaarsiinin wax deeqa, isla markaasina waxay codsadeen in ilgaara loo yeesho. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixintaasi soo koobaysa. Sida aad u jeedaan, muuqaalkani waa naafada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jira naafo, agoome iyo dad aan weligood waxba dhalin. Waxa ay ku nool yihiin nolol aad u liidata, ma jirto cid garab istaagsan, ha ahaado mas-uul iyo dadka kale ee eebbe wax u dhiibay. Xilli aan booqday goobaha ay isugu yimaadaan ayaan waxaan kala sheekaystay sida ay tahay noloshooda. Waxa ayna ii sheegeen in aysan jirin wax ka socda maamulka hadda ka jira Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle ee u yimaaday iyaga iyo weliba hay-adaha deeq bixiyaasha, isla markaana noloshoodu ay tahay mid diidata. Haddaba qaar ka mid ah naafadaasi ayaa waxa ay ummadda muslimiinta, hay-adaha deeq bixiyaasha iyo maamulka Hirshabelle oo ay ba ku eedeeyeen in aysan garab istaagsanin ka codsadeen in si degdeg ah ay u soo caabiyaan. Waxaan leeyahay il gaar ahaaneed ee naxariis degmada gobolka Hirshabelle, intaba way naga seexdeen, salaantaba ilaa marba sid noqotaaye, xataa wax salaan noogu yimaado war xaaladiina maxay tahay, waxba yaa noola qaban xaaladiina maxay tahay, xataa na yidhaahdo ma aragno. Waxaanu ka doonaynaa sida islaamnimada iyo tiirka islaamka uu ku qotamo. Waxaan ka codsanaynaa in ishaas naxariista ee gaar ahaaneed ay noo soo fiiriyaan mas-uuliinta ka naga mas-uulka, inta aan soo sheegay ka mas-uulka, ee yowmal qiyaamaha la weydiin doono maxaad u qabateen la dhihi doono. Hadda ka waan toobaano oo si gaar ahaaneed ha noo soo fiiriyaano. Kaajaan hayso ilaahay sisan ilaahay wax anoolgu soo dhiibo, sis ilaahay yaqaan wax anoolgu soo dhiibo, unka baayaana diishi wixii la keena ata si fiican wax anoolgu siinooyo. Ilaahay aan ka cabsane baayaa mehaan kaajinugu diishi dadkii maajiro. Ilaahay wax anoolgu soo dhiibo, wax anoolgu soo dhiibo, kaajaana diishi mahan kaajaanugu diishi anaa laga soo gaaro. Si jiis u nahay oo cuuryaan u nahay oo camo u nahay baayaana diishi walaalayaaloob naga soo gaara. Wax kasta horta ilaahayaan ku leenahay ilaahana siina ilaahana abuurtay, laakiin sida yacni madaxda in aan ka filanayn ama aan ka sugaynay Hirshabelle ama heer gobol ama degmo waa yaabanayna, yacni waa la iska iloobi yacni naafada sida xaqiiqada, li'annahu waxay haastaan ma jirto muddo hadda lix bilood lagu jooga xoogaa noola sigay. Maalin kasta waxaa la bixiyaa raashin aan maqalnaa, maalin kasta waxaa la bixiyaa aan maqalnaa lacag AVC lagu soo tuuro. Saddex jeer camal ay gobolkan ay wax yimideen, waxna la xusina ma jirto, waxna la siina ma jirto, seminaara yimaado kuma jirna annaga. Marka waxaan ka cusanaynaa qaranka iyo alxamdulilaahi madaxda gobolka iyo kuwa degmada inay ilin il naxariisa inagu soo fiiriyaan. Xilliga xilli xunaa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, cid wax haysata ma jirto, ninkii wax laga helaa wax laga mahelaayo. Annaga curyaan iyo camaan nahay, camiga curyaanna waa taqaaniin. Marka waa la yaaban yahay, oraxa jirto wax kastaa jirto, wax kastaa dhaceen wax lahaasa ma jirto. Orax lama hetada geed hoos laho har laa la hergelaa. Annaga hooska aan hergelayno waxaa weeye maamulka iyo ulul amarka gobolka Shabeelle dhexdaa Hirshabelle. Sidaa awgeed inaan geed aan annagoo geed cirsi aad haysatiin isle aan orax cirsanno anigu waxay ila tahay qaadaro, ceeba inagu tahay, dhibaato inagu tahay, adinka ceeba idinku tahay, annagana dhibaato inagu tahay. Ururka haweenka daanaane samakaan waxba loo keenin. Ururka haweenka in la soo fiiriyaa rabnaa, curyaamiinta dadka baayada hayso in laga soo gaaro. Walaalayaalow gobolka anigu cirsanaynaa. Intii alxamdulilaahi gobolka ama waddanka xukunta gaar ahaan culimada Soomaali alxamdulilaahi iyo isgaracsatada macalimiinta dugsiga oo qur-aanka ardadeeda, macalimiinta iskuulyaha ardadooda, ganacsatada
معمولية برالية كل أن نصوم العصر من أنت تواد ما تستعرض إيجاجو يا الحمد لله جديد أنا بعنا جريال أو قنق ريحان يا وروحان بعنا جريال أو ملك تكن أنك سخيس نموك سخيس أما أنك سخيس الحمد لله هنا لسو جار أنا لصوم العصر أنا الإلوين أورك حبيان كأنك واقنا ويلا يا أهاي دور مقوي يا مقوي وحاربا إن ما أنا وصو تلسين وحنا وضم بس هذا إنه مدم بين شعبان كشعبان كيسا وحنا لصين وضم بس باهي ندي كبيلا يا أهاي دور مقوي يا رنا مقوي ما هن مركي وجوهري سي يعبشنا عن أكلاي كسويرتو نافذ أكون قبل كشبة له الحين mana jirtaa cid ilaa hadda ka soo jawaabtay baaqooda xamda uu kar hasan xamdirool telefishinka caalamiga afrika cable magaalada johar